انت ترى عبد الجيس يا هضني الى الله وكو هلا ودي عايدو اد وحي امس مغنيسا لك مركل يا عبد الرحمن باه وشوده يا ايرها هدا انت ولغي متكن رنتي وادود كو سابسن كجوابيده سؤاشا اه سيده نولر وناغسن او نولان كران ددك باهيا غاركا قبا اي كو نول جيسكا افريكا مريكا يا برتمها غوبلكا مينيسوتا waxaa dadan kor lagu qaaday ahamiga iyo horumarka dadka baahiyaha gaarka ah ee soo qabanqaabiyay ururka fahan oo kamid ah ururada ka shaqeeya magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota dadan ayaa waxa ka soo qayb galay bulshada Soomaaliyeed qaybaha kala duwan madaxda magaalada St. Cloud aqoonyahanno iyo madax ka socota hay'adaha ka hawlgala gobolka Minnesota dadkii ka soo qayb galay dadan ayaa bogaadiyay dadaalka ururka fahan ee salka ku haya awoodsiinta rajo iftiin iyo kaalinta uu maantay kasoo dhalaalay iyagoo sheegay inay taageero iyo miisaanka u muujin doonaan kulankan aad iyo aad ugu faraxsanahay aniga aad in badan ka soo shaqeeyay bulshada dhalinyaro baahida gaarka qabtana in badan la shaqeeyay oo u baahanahay resource oo dhalinyaradeena iyo dadkeena baahiyaha gaarka qaba looga caawina farxadeeda maanta lama qiyaasi karo waxaan ku faraxsanahay on halkan isagoon mid maanta inaannu caawino dadka baahiyaha gaarka qaba marka hadaanahay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan nawaaxiga St. Cloud ama Minnesota waa inaan caawina fahan organization maanta waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo eventigan disabilities and immigrants in Central Minnesota oo looga hadlay dadka baahiyaha gaarka qabo iyo dadka bartamaha Minnesota degan oo soo galootiga ah waxaan ku faraxsanahay fahan organization Central Minnesota in laga furay runtii organization ka shaqeeya baahiyaha gaarka ma lahayn waan ku faraxsanahay in organization kan la furay oo bulshadanada uu wax badan ku soo kordhin doono waana garab taaganahay aad iyo aad bay ayagana u mahadsan yihiin kama maarano markeenu wax qabanayno hoggaankeena dadkeena aqoonyahanadeena culimadeena inaan helno center fiican oo ku baraarujiya ummadda waxa ay tahay disability-gu iyo xiriirka dhexeeya immigrant-ga iyo disability-ga inta culays uu leeyahay ya qofna ugu advocate meel lagu advocate gareeyo oo lagu sheego oo looga munaashaqo oo loogu shaqeeyo baa maanta noo furmay marka waxaan rajaynayaa inay noqoto meel aan isugu nimaadno oo aanu ilmaha iyaga iyo dadka iyaga disability-ga qaba aan ugu shaqeyno oo aan ku gaarno mustaqbalka ay leeyihiin iyo baahida ay qabaan meel lagu baahi tiro aad ayaan ugu faraxsanahay fursadan aan helay inaan ka soo qayb galo oo waxyaalaha caafimaadka maanta aan ku wada hadalno runtii hawshan ee fahan sameynayso oo loogu talagalay dadkeena socdaalka iyo baahida xagga dadka disability-ga heystaan wallahi aad ay ugu badan tahay marka waxaan rajaynaynaa inaa dadkeena si fiican u caawino oo iskaashano iyo fahan organization waxay noo qabtaan mustaqbalka aan wax community-geena anfici doono inuu noqdo bulshada ka codsanaya ee magaalada St. Cloud in arrimaha bulshada ay u baahan tahay lagu garab istaago aana ku sii dhiirrigelino dadkeena kale ee baahiyaha gaarka qabo iyadaasoo markaasida aan xoojinayno in loo hadlo dadka aan hadli karin runtii waxaan ognahay dadka baahiyaha gaarka qabo inay waxyaalo badan markaas aysan haysanin daryeel badan aysan haysanin waxaan arrimahaas aan ka caawin karnaa ka bulsha in dadkeenu ay helaan meel ay imaadaan waxaa artaa hal bulsha qof la leeyahay hebel jiis ama hebel ilay ama hebel indhoole ama hebel dhagooye qof la leeyahay maarte aan soomaali ka waan waayaani meel walba waan fiiri I thought about how toxic the idea of hopelessness can be and that we are all looking for hope in our own ways but it's a lot easier when we look together and so a moment like now with people here all together can find hope, can find change, because we're looking all together. And we know that one person feeling shame, one person feeling sadness reflects negatively on the rest of us. It is our moral and personal responsibility to stand up for those who struggle. dhalinyaradan inaad dhageysataan aad u imaateen aad baan ugu mahadcelinayaa abaabulkan aniga mar walba insha allahu fahan organization garabkeedaan ahay because missionka aad ii soo jiitay iyo waxa ay rabtay inay qabato
gudoomiyaha ururka fahan abdirahmaan cali muumin oo isagu aasaasay ururkan isla markaasna ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa ka jawaabaya xaaladaha guud ee dadka baahiyaha gaarka qaba iyo ujeedooyin ka dambaysa doodan challenges aan aragnay waxa waaye jaahilnimo mise ignorance waxa sababta keenayana waxa waaye dadka badankood ma aqaanaan ciyaalka mise xataa dadka weyn oo baahida gaarka leh sida lala dhaqmo oo sida loo xushmeeyo iyo sida loo ogolaadoba ilay communityga ka qayb galaan hadda qofka iduu baahi gaar leeyahay waxaa la dhahaa guriga fadhiiso mise hala dhegeysan qofka waxa umaleynaysaa inuu maskaxda beelay soo dadka badankoodna waxa waaye iduu xataa leeyahay baahi gaar siiyey dadka wax way qabsan karaan oo ayaka wax isku tari karo oo magaaladana wax tari karaane anaka waxa waaye hadda arrintaasa ka shaqaynoona waa jaahilnimada iyo ignoranceka ilaa baaba'ino oo dadka tusino waxay dadka qaban karaan aamino muumin oo ku magac dheer fahan waa agaasimaha fulinta ururka fahan waxayna nooga warramaysaa himilooyinka ka dambaysa doodan ayga waa aamina muumin waxaan ka socdaa maanta hay-adda fahan organization eventi ayaan qabanay maanta aad ayaan ugu faanuxsanahay sidii loogu soo baxay hay-addan eventigan oo ka dhacay st cloud magaalada st cloud librarigeeda aad iyo aad ayaan ugu faanuxsanahay sida loogu soo baxay sida loogu fanaxsan yahay sida loogu qanacsan yahay insha allah waxaan rajeynaya annagana hay-addan umaanan furan annaka waxaan u furnay soomaali community oo dhan waxaan jeclaan lahaa inaad soo wada garab istaagtaan dadkeena baahida gaarka aqabo wixii u qaban laheen keligeena wax ma qaban karne gacmahooda jir ayay wax ku qabtaan aadaan ugu faraxsan waxaan rajeynaya moor eventigan oo kale iyo kasii fiican inaan qabanno insha allah caqabadaha ku xeeran dadka baahiyaha gaarka aqaba iyo sida wax looga qaban karo ayaan waxaan mar kale weydiiyey cabdiraxmaan muumin dadka soomaalida waxaa ka codsanaynaa inay caawiyaan oo naga garab istaagaan oo arrimaha hadda ka shaqaynayna iyo hoosha qabanayno ma aha wax anaka ka faa'iidayno mise waxa anaka u baahannahani waxa waaye dadkeena soomaaliyeed waxay u baahan yihiin walaalaheen ilaa caawino ay u baahan yihiin anakana idaa wax kale noo qaban karin waxa waaye ilaana garab istaagtiin uunbisa u baahnaane soomaaliya ha noqoto africa ha noqoto maraykan mise minnesota meeshay noqotoba insha allah ilaana garab istaagtiin oo soomaali hal wada noqono baa doonaynaa arrintaan ilaa ka shaqayno iyo hawshan ilaa ka shaqayno waa aragti ku foogan badqabka iyo baraarujinta bulshada baahiyaha gaarka qaba waana fikir ku salaysan sidii looga dhabayn lahaa inay helaan wax kastoo ay u baahan yihiin si ay ula mid noqdaan kuwa qeyrkooda cabdixakiin cabdi ismaaciil warbaahinta qaranka magaalada st cloud ee gobolka minnesota ee dalka maraykanka